مدام حلبانكو كهل تشري درينك برشديسا هذا الكيس أو قتمي هذا لين تبدر خنت تعبنا يا إن رجالي جن كرواي حكومة تلا ده هيسي حسب كل مية أنا سيب درا حسب كل مية ومعابا يضد إن شاء الله تولى ودنا خصوصا قرية النقضي بسم الله الرحمن الرحيم ما أنت تعرض تهاي صدق بيجي سبتمبر لبعض كنا في لبعضنا waxaan ka hadlaynaa xariga sharci darada ay ku dhacay dulmiga ah ee ku dhacay xiliban maxamed abiib xarigaas oo muddo aba uu xunaa jeelka madheera ee xiliban maxamed abiib wuxuu ka hadlay dareenka dadkiisa maadaama xiliban yahay kana wakiil yahay dadkiisa shacabkiisa soo doortay kuna hadlay dareenkooda xilibanka waxa lagu xiray si qafalasho oo fool xun oo aan xiliban xasaanad leh loo xirin een waxaan ka xunnahay sharci yaqaan ahaan in xiliban maxamed abiib oo wax eedeyna ama maamuska xayibna aan lagu sameyn in golo in madaarka argiisa laga xiray isagoo ka yimid maraadka carabta xilibanka xilligi la xiray wax dambi oo faraha kula jiray may jirin ilaa imka oo muddo laga joogo xilibanku wuxuu ku xiran yahay jeelka madheera een waxa se nasiib darro ah maadaama xilibanku ka hadli jiray dareenka bulshadiisa hadalkiisu uu u qotamay hadalaynta badan runta taabanaya in reeli gelin kari waayay xukuumadda talada haysay xisbiga kulmiye oo diiday oo ka damqaday sharciguna ma aha in cid kale ay ku qanciso dareenkiisa in cid la jeclaadaana in qofka cid ka jeclaadaana ma aha wuxuu ka hadlayo marka xildhibaanka waxaan leeyahay shifa sharci daraa buu ku xidhan yahay sharciga dastuurka ugu sareeyaana ma ogola xildhibaanka waxaan leeyahay xorriyadiisa sida u dhaqsaha badan loo soo celiyo waxaase walaa nasiib darro ah oo maxamed uu noogu filan nasiib darro weyn nagu ah xisbiga kulmiye maalin walba wuxuu caadaystay in bulshada qayb ka mid ah ku sheego soomaali weyn shalay toole waxaad wada ogsoonaydeen inuu magacaabay madaxa kambeynarka ama manajerka kambeynar manajerka xisbiga kulmiye nin lagu magacaabo qodax oo ka tirsanaa xildhibaanada soomaaliya xilligii guddoomiyaha uu lahaa doortana ku ololeynayay sida ku jirta social mediaha oo lahaa waxaan keenayaa Somaliland waxaan dib u curinayaa Soomaali weyn ayuu shalay magacaabay xisbiga kulmiye maalin walbana bulshada qayb ka mid ah wuxuu ku eedeeyaa inay ka tirsan yihiin Soomaali weyn inay sidaan dareenka Soomaali weyn xisbiga kulmiye horta waa ka walaal maxamedow waxaa nasiib darro ah in xisbiga kulmiye uu magacaabayo dad shalay toole waddanka kusoo guriye noqday wax tallaabo sharci ah laga qaadayna aanay jirin aragtida Soomaali weynna sida haddaad u baahantihin laftigeedana waxaad ka eegi kartaa dee social media ku jira isagoo ku onlineaya inuu Somali Republic wixii la odhan jiray dib u yegleeli doono marka waxaan dhaleecaynayaa oan cambaaraynayaa xisbiga kulmiye in bulshada uu kala qaybinayo qayb ka midana ku sheegayo Soomaali weyn isagana gacanta kula jiro sidoo kale ka xusi doonaa in bulshadu ay eegi doonto garaadkooda iyo caqligooda bulshada xariirta ay Soomaaliland ay ku kala dooran doonto cidda Soomaali weyn ah ciddan Soomaali weyn ahayn sidoo kale waxaan baaq u dirayaa walaal bulshada xariirta ay Soomaaliland maanta waxay dalka xukuumadda xisbiga kulmiye ee hadda gobolkeedu sii dhacayo ay talada haysaa toddobada sano walaal wax sii dhaca mooyaan wax sii kordha ma ogin toddobada sano miciishada shidaalka basic needs-ka waxa la dhaqdo nolosha aasaasiga ee hoos maalin walba sii dhacaya sidoo kale xariga saxaafadda maalin walba uu sii badanayaa xariga fanaaniinta xariga dadka bulshada aragtida ku cabira social mediaha abwaanada fanaaniinta dhammaan dadkii Soomaaliland cid baqanaysay cid la xiray weeyaan marka walaal xisbiga kulmiye waa ka caadaystay dhibaatooyinka waxaan shacabka xariirtaa leeyahay maantaba waxaad haysataan fursad aad ku bedeli doontaan kaga maarmi doontaan dareenkiina ku cabiri doontaan waxaad haysataan muddada wixii aad ku bedeli lahaydeen oo hadda ka harsantahay muddo 4 cisho ka yari marka waxaan bulshada u soo jeedin lahaa inay u codeeyaan dootaan ninkii hoggaamin lahaa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telesom maxmin waxay ku diyaarisay adeega internetka ee fiber optica kaas oo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska haddaba maxmin soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121